مقدشو waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay shirka la tashiga culimada Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka dalka oo ay soo qaban qaabiyeen hay'adaha qaabilsan arrimaha dastuurka dalka muddo laba maalin ah oo uu socday shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa la tashiga culimada Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka dalka waxaana intii uu socday shirka culimadu ay ka doodeen qodobo muhiim ah in lagu daro dastuurka dalka xildhibaan Cali Xoosh iyo xildhibaan Dr. Maxamuud Haaji oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka soo qayb galay shirkan aya waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in culimada laga talageliyo arrimaha dastuurka ee halka qabyada saldhig waxa waa culimada iyo dadka wax garanaya in aad dadka baraarujisaan oo muxuu ahaa ishaysiga aanu ina ka dhamaado oo la isku gacansiiyo oo dadka indhihiisii baa tihiine aad wax u sheegtaaniin oo anagu garab istaagtaaniin baan idinka baahanay runtii marka culimaduna sida ka muuqatay doodii labada maalmood iyo kuwii iyaga waa isxilqaameenba waxay bixiyeen dadaal fiican dood xura aragti fiican aaraa kala duwan oo runtii qoostibadaas iska ahayd wax badan la isdhaafsaday ugu dambeyntiina aragti nuxur leh oo ka tarjumaysa aragtidii culimada iyo waxay dastuurka ku biirinayeen iyo wixii ay ka qabeen mulaaxadaad iyo ku dar iyo ka dhimba xildhibaan xuseen qaasim oo ah gudoomiyaha la socodka arrimaha dastuurka iyo burhaan aadan oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ayaa waxa ay ku ammaaneen culimada dowrka ay ka qaadanayaan dhismaha dastuurka waxaa jiray aragti haddaayo shaqaweysna weydiiyo ahayd shantan su-aalood aaway afarta cutub oo kale afarta cutub waa diyaar iyadoo aan aragtidiina leelinay ahayd waxaan aad ugu faraxsanahay in marka si wax ku ool aho ay nuxur wax ku oola inuu ka soo baxay insha allahu wada shaqayn joogto ah ayaa yeelan doonaa hadda socota la tashi u horreeyey oo nuxur waa laga tirsanay culimada aan ku bilaabo maanta furay noo ahayn furahaasna wuxuu noqonayaa mid sii socda bulshada qaybahaada kala duwanna waa kala tashan doonaa haddii la yiraahdo dabcan baarlamaanka go-aanka u dambeeya iska leh wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee soomaaliya xasan macalin maxamuud oo soo xiray shirka ayaa waxa uu sheegay in culimadu ay qayb ka noqonayaan dhismaha dastuurka dalka waana sidaas xaqiiqada ay u tahay la tashi lagala tashanayo qodobadii mataqaana ay wax ka soo yidhaahdeen iyo sida guddoomiyaasha guddigu sheegeen oo loo qaatay oo loo geli doono qabyo qoraalkaas loo gudbin doono baarlamaanka federaalka soomaaliya isaguna uu go-aanka iyo awoodda wax ka bedelka shirkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa la tashiyada la xiriira arrimaha dastuurka dalka ee laga talagelinayo qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed kuwaasi oo ka dhiibanaya afkaarahooda iyo sidoo kale doodahooda ku aadan qodobada qaar ee dastuurka iyo kuwa ay tahay in lagu soo diro zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho